wasiirka shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoysku way weeriyaan mas'uuliyiinta gobolka ee degmada Barbara iyo sidoo kale maamulka dekedda magaalada Barbara iyo waliba mas'uuliyiin ka socota komishanka doorashooyinka qaranka ee Soomaaliland ayaa kormeer ku soo sameeyay goobaha kala duwan ee ay ka socoto qaadashada kaarka codbixinta ee gudaha magaalada Barbara goobaha ay kormeer ku sameeyeen sida ay dadku u qaadanayaan kaarkaasi iyo waliba in sida ay howlahaasi ay u wadaan komishanka doorashooyinka qaranka ee Soomaaliland agaasimiye go'hore ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Soomaaliland aqoonyahan Axmed Abakar Maxamed oo isagu halkaas ka hadlay ayaa bulshada faray in ay kaararka ay qaataan wili waxa socda marka kormeerkii iyo dardargelintii marka kaar qaadashada oo madaxda heer qaran ee runtii kormeerayaan habsami socodka marka doorashooyinka iyagoo bulshada ku dhiirigelinaya kaararka qaataan wasiirkii wasaaradda waxbarashada wasiirkii wasaaradda shaqo gelinta مدن على حور حور أبو بتجي نسوه جامينيا ماري دكده دكده أشي مرد السماء لان مدن سعيد برصاب كي قبل كا كوميشنر كي هير قرنة فاضمة ما ده هذا كلام كان شو كتير لما أنتوا وحلا سعداء قرا حويان تذكر هير ساحلي موادين تشي مرد السماء لان إلا وش عقينا كار كقاتل كار كان دنت هذا كشرتا دنت الديجان كذا كشرتا دنت قرن كذا كشرتا مش مدو أنت وين waxyaala qaarna waxay waa dan shakhsi iyo waxyaala qaar waa dan guud marka kaarku waa dantii guud awood buu yeelayaa naftaada awood buu yeelayaa deegaankaaga marka maanta maalintii deegaankaaga aad u heelin lahayd iyo gobolkaaga maraha hay'adda dekedaha Soomaaliland Saciid Xasan Cabdullaahi iyo sidoo kale komishinar Faadmo Ismaaciil Cabdi oo ka socota komishinka doorashooyinka qaranka ee Soomaaliland iyaguna halkaas ka hadlay ayaa bulshada u soo jeediyay in maalmahan kooban ee haray ay si weyn uga qayb qaataan helista kaarkoodii ay codka ku dhiiban lahaayeen waxa weeye kaar qaadashadii 10kii cisho gabagabadii weyn ku jirnaa 2 cisho maanta iyo barriyo kaliya haday kaadar badan way yaalaan dadka reer Berbera waxaan ku booreynaa inay kaadarka qaataan oo aanay maalinta u dambeysay uga tagin tacabkii hore ay ku yimaadeen aanay khasaarin taasi waxay talaysaa inaad xaq u leedahay inaad codeyso waxaa kale oo muhiim ah in tirada gobolka mar walba lagu xisaabiyo tirada ka codaysa dadka jooga gobolka saaxil waxaan mar labaad ugu celinayaa insha Allah bismillaah kariim inay qaataan gaarsiiyana sida ugu dhaqsaha badan waxaa jira cidii u baahan gaadiid iyo meelo la soo gaarsiiyo goobta kaar qaadashada waa inay la soo xiriiraan xafiiska barasaabka ee gobolka oo diyaar lagu yahay mar walba in la garab qabto la caawiyo cidii gaadiid u baahan lagu soo qaado waa mahadsan waxaa socda barnaamijkii kaar qaybinta waxa uu jiray labada cisho ugu dambeeyay weeyaan waxaan dadweynaha gobolka saaxil ka codsanaya inay kaarka qaataan ka deyn maayo maalin walba waan imaadaa kormeerka kala hari maayo waxaan leeyahay kaarka qaata laba cisho inoo hadhay maalin walba maalinta hadhay waan u sheegaa kaarka qaata dadweynaha gobolka saaxil waxaan ugu baaqayaa inay kaarka qaataan waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxda gobolka oo aan maalin qura naga harin haddii kormeer tahay iyo haddii hawl tahay oo maalin walba nagula hawlan sidii barnaamijka kaar qaadashada looga qayb qaadan lahaa gudoomiyaha gobolka saaxil dr axmed maxamed xaashi ayaa isaguna sidoo kale halkaasi ka soo jeediyay in kaalin weyn laga qaato sidii dadka loo abaabuli lahaa isla markaana loo keeni lahaa goobaha laga qaadanayo kaadharka codbixinta ee Soomaaliland waxaan dadka ka codsanayaa inay soo dadaalaan inay kaarka soo doontaan waxaan leeyahay kaarka shakhsigu isagaa leh waa kii uu ku codeynayay waa kii uu ugu heelinayay qofka uu u codeynayo waa kii uu ugu heelinayay degmadiisa waa kii uu ugu heelinayay gobolkiisa marka dadka dhammaantood inta aan qaadan intii qaatay way maadsan yihiin inta aan qaadan waxaan ka codsanaynaa inay ka soo gaadhaan inta aanay xidhmin goobaha laga qaadanayo kaar bixinta wasiirka wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Soomaaliland injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor oo isaguna halkaasi in hadal dheer ka soo jeediyay ayaa bulshada la dardaarmay isla markaana sheegay in ayagu xil weyn iska saaraan sidii ay u qaadan lahaayeen kaarkan jaangooyinaya masiirkooda iyo mustaqbalkooda iyo weliba ciddii ay ku dooran lahaayeen dadkana waxaa saaran inay kaarkoodii soo doontaan kaarkii meel walbo yaalay oo soo maray inantaas iyo tiimka la shaqeynaya xagaaga aad uu shaqeeyeen ilaahay khayr ka siiyo madaxda gobolka aday tahay maareeya dekedda iyo wada xisbiyada xisbiga kulmiye iyo balasaabka iyo mayorkuba aad uga shaqeynaya arka laakiin weli
ولي خالد بدل ما ده هرسنو على صوت دونال أخي كان ده مسؤولية ده يا يلا نيا قف كي كار الهوا يلا نيا قف لو ما صح هم بارك لو المكين كلو مش كل واحد كوا أصلاً إلى كار كقاتان وفلي كقاتان أو إلى بريتو وأجمع هولن أجمع أول شقين يا هذي على هذي أصوت دونال كار مسؤولينتو سيدو كلو واحد كورمير كل ما يداي كمر دونال جوا كبحسن مجال ده بربرة مختار عبد الرحمن محمود تلفزيون كقرن كاسو معي الآن بربره.